بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا مركله iyo barnaamijkii qodobanaha qodobada caawa barnaamijka aan idin kugu haynana waxa kamida Israa'iil oo caawa ay ka taagan tahay xaalad feejignana iyadoo laga cabsi qabo duulaan lama filaan ah oo ka hortag ah oo Iiraan ay ku qaado xilli dhinaca kalena ay socdaan dadaalo lagu doonayo in looga hortago dagaal gobolka ka qarxa madaxweyne Trump ayaa si rasmi ah markale u xaqiijiyay in wadahadal ay kula jiraan Iiraan haddaba tani ma xaalad siyaasadeed ba oo Iiraan lagu gaadayo mise waa wadahadal daacad ah waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladan ciidamada Pakistan oo sheegay in ay dileen ku dhawaad 150 maleeshiya weerar ka dhacay gobolka xasilooni la'aantu ay dilootay ee Balochistan wasiirka gaashaandhigga Turkiga oo si yasma ay ku jirto uga jawaabay hadallo lagu sifeeyay faduul iyo daandaansi oo ka soo yeeray Israa'iil askar ka tirsan booliiska Mareykanka oo dhimasho dhaawac loogu geystay toogasho ka dhacday magaalada Atlanta sheekada ugu dambeysay barnaamijka aan idin kugu hayaana waxay ku aadan tahay wasiir reer Pakistan ah oo xaflad uu ka qayb galay oo xariga uu ka jariyay ay sababtay sheeko qosol iyo yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay haddaba maxay tahay sababta arrintan sidan loogu hadal haya dhacday yaab leh oo cajiib ayaan idin kugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Pakistan halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaalo ka dhacay gobolka dagaaladu ay dilooteen ee Balochistan in lagu dilay askar aad u fara badan oo maleeshiyaadka ka tirsan kooxaha dawladda ka soo horjeeda haddaba wararkii ugu dambeeyay ee amuurtan madaxa maamulka gobolka Balochistan ee koonfurta galbeed ee Pakistan Sarfraz Bukti ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen 145 maleeshiya muddo 40 saac gudahooda kadib weerar isku dabaridan oo ka dhacay deegaano kala duwan oo gobolka ah shir jaraa'id ku qabtay magaalada Quetta Bukti waxa uu sheegay in tiradan ay isugu jirto maleeshiyad lagu dilay hawlgal la fuliyay Jimcihii iyo Sabtidii iyo kuwa kale oo lagu qaarajiyay hawlgal baaris iyo sifayna oo wali socda ciidamada Pakistan ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in 29 maleeshiya la dilay iyagoo sidoo kale sheegay in weeraradaasi ay ku dhinteen 17 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo 31 qof oo rayid ah bayaan ka soo baxay militariga Pakistan ayaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ay ka dhaceen meelo dhowr ah oo gobolka Balochistan ka tirsan dhamaadkii toddobaadka taasi oo keentay in ciidamada qalabka sida ay si degdeg ah u farageliyaan si xaaladan ay u xakameeyaan ciidamada Pakistan ayaa ku eedeeyay weeraradaasi maleeshiya ay taageerto Hindiya eedeyntaasi oo New Delhi ay ku tilmaamtay mid aan sal lahayn kooxda gooni-goosadka ee la mamnuucay ee ciidanka xoreynta Balochistan ee magacooda loo soo gaabiyo BLA ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarada iyadoo sheegtay inay fulisay hawlgal ballaaran oo ay ugu magac dartay duufaanta madow gobolka Balochistan oo ah gobolka ugu weyn uguna saboolsan Pakistan ayaa muddo 10 sano waxa uu la daala dhacay kacdoon hubaysan sida ay muujinayaan xog ururin tan iyo sanadkii hore tirada dadka ku dhintay weerarada caynkaasi ee Pakistan ayaa gaartay 3967 qof waana heerkii ugu sarreeyay tan iyo 2015 waayahay wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa imikana Ankara xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa xoogeysatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza iyadoo xiriirka dhanka diblomaasiyaddana hoos loo dhigay Turkiguna waxay joojiyeen ganacsigii ay la lahaayeen Israa'iil oo ilaa dhowr bilyan sanadkii ku kacayay hadallo adag ayaa hawada la isku maraya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku sifeeyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu naazigii Hitler oo kale dhinaca kale mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa iyaguna si adag waxay u cambaarayaan madaxweynaha Turkiga oo ay ku tilmaamaan dictator ama kaligi taliye haddaba hadal cusub oo xiisadan la xiriira ayaa dhanka Turkiga ka soo yeeray aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yasser Güler
ayaa sheegay in hadallada Israa'iil ee ka dhanka ah dalkiisa ay yihiin hadallo aan wax ka soo qaad lahayn isla markaasna aysan wax qiimo ku lahayn xaqiiqda dhabta ah iyo sharciga caalamiga. Guller oo waraysi siiyey wargeyska Oxygen ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu xusay in mudnaanta amniga Turkiga lagu saleeyo qataro dhab ah oo jira balse aan lagu go'aamin hadallo ama qadaf siyaasadeed. amniga Turkiga waxaa hagaya qataraha dhabta ah ma ahan hadallo oo kaliya ayuu yiri wasiirku. Waxa intaasi uu ku daray in Turkigu wali ay ka go'an tahay ilaalinta xasilloonida gobolka iyo abuurista jawi u furan wada hadal iyo xal siyaasadeed. Sida uu sheegay hadallada Israa'iil ee lagu beegsanayo Turkiga wuxuu yiri waxay keeni karaan in ay xiisada kor u sii kacdo isla markaasna aysan lahayn wax miisaan ah oo ku salaysan xaqiiqda dhulka ka jirta ama qawaaniinta caalamiga ah. annaga dhinaceen hadallada caynkaasi uma qalmaan xitaa in loo jawaabo ayuu yiri Guller. wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa sidoo kale waxa ku nuuxnuuxsaday in qiimaynta qataraha iyo kala horumarinta amniga ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ku salaysan tahay amniga xuduudaha, harista argagixisada, xasilooni darrada ka jirta dalalka dariska ah iyo qatar kasta oo si toos ah u taabanaysa awoodda difaac iyo cabsigelinta ee Turkiga. hagaag imikana xagga Mareykanka aynu jaleecno iyadoo dalka Mareykanka toogashada safmarka ay ka noqotay tusbax afka laga furay ayaa goordhaweyta weerar ka dhacay Atlanta waxaa la sheegayaa askar Mareykan ah dhimasho dhaawac in loogu geystay. warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in askari ka tirsan ciidamada booliiska dalkaasi la dilay halka mid kalena si daran loo dhaawacay kadib israsaasan ka dhacday banaanka hotel ku yaal duleedka magaalada Atlanta ee caasimadda gobolka Georgia sida booliisku ay xaqiijiyeen goordhaweyda. booliiska deegaanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen in dhacdadu ay dhacday saacada ka hor kadib markii laba askari loo diray warbixin la xiriirta fal khiyaano ah oo ka dhacay hotel ku dhow aaga Stone Mountain oo qiyaastii 40 kiiloomitir waqooyiga bari kaga beegan Atlanta. markii askartu goobta ay gaareen ayaa waxay la kulmeen qof watay hub kaasi oo rasaas furay taasi oo keentay in labada askari iyaguna rasaas ku jawaabaan. isla markiiba waxaa la dhaawacay tuhmanaha sida booliisku ay sheegeen. bayaanka ayaa lagu xaqiijiyay in mid ka mid ah askarta booliiska isla goobtii uu ku dhintay halka askarigii labaadna loo qaaday cisbitaal isagoo ku jira xaalad halis ah. booliisku waxay sheegeen in tuhmanaha isna lagu dhaawacay rasaasta waxaana la sheegayaa in laga daaweynayo dhaawacii rasaasta labana sheegin xaalad kale oo faahfaahin ah. booliisku waxay sheegeen in ay xog dambe bixin doonaan oo la xiriirta xogta tuhmanaha ku lugta lahaa dhacdadan. waa tahay waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka bariga dhexe. Trump oo mar kale hadlay hadalkan uu jeedinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ma loo fasiran karaa xeelad Iiraan lagu gaadi rabo mise waa hadal daacada. sidoo kale Israa'iil ayaa caaw waxa looga jira heegan iyo feejignaan sare sababtuna waxa weeye Iiraan oo cabsi laga qabo inay soo qaado weerar ka hortaga. sheekada ku saabsan Israa'iil oo caawa heegan lagu jiro waanu imaanaynaaye waxaana imika ka hormaraynaa warka la xiriira madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo soo saaray hadal kale oo dhinacna kale yididilo laakiin shaki weyn gudaha Iiraan uga taagan yahay. haddaba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku diyaar u yahay in uu galo wada hadallo la yeesho Iiraan xilli Washington ay kordhinayso joogitaankeeda military ee gobolka Khaliijka. shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Mareykanka ayaa soo xigtay sarkaal sare oo Amerikaan ah oo sheegaya in maamulka Trump uu Iiraan u dirayo fariimo kanaalo kala duwan loo marinayo oo muujinaya in uu diyaar u yahay qabashada kulan toos ah si looga wada xaajoodo heshiis la gaaro. sarkaalkaas ayaa xusay in xiriiradu ay socdaan ay yihiin kuwa dhaba isla markaasna aysan ahayn xeelad siyaasadeed. wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in heshiis lala gaari karo Mareykanka kaasi oo ku saabsan barnaamijka nuclear-ka Iiraan inkastoo uu xusay in kalsoonidii Washington lagu qabi karo ay hoos u dhacday. waraysi uu siiyay CNN-ka ayaa waxa Araghchi uu ku sheegay in xiriirka dadban ee Mareykanka iyo isweydaarsiga fariimaha loo marayo dalal saaxiib ah ay weli socdaan isla markaasna ay gacan ka geysanayaan abuurista jawi u ogolaanaya dhinacyada wada hadallo miradhal ah oo macno leh. sida ay sheegeen ilo wareejada Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa ka shaqeynaya qabanqaabada kulan suurtagal ah oo ka dhaca magaalada Ankara maalmaha fooda inagu soo haya kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan
ergeyga Mareykanka ee bariga dhexe Stephen Witkoff iyo saraakiil sarsare oo reer Iiraan ah si looga hortago in dagaal gobolka uu ka qarxo. Arrimuhu waxay u socdaan si saameyn leh isla markaasna tilmaami kara inay yihiin kuwa loo ambaqaadi karo jidka wadaxaajoodka ayuu yiri sarkaal. Saraakiil ka tirsan aqalka cad ee looga arrimiya Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in Trump uusan weli gaarin go'aan kama dambays ah oo ku saabsan in la weeraro Iiraan, iyagoo adkeeyey in weli ay furan yihiin xal dhanka diblomaasiyadda ah. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo xooggan. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Athani waa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayuu isku yahay waddanka Qatar ayaa booqday Tehran halkaasi oo kala kulmay Cali Larijani xogayaha amniga qaranka ee Iiraan. waxaana markii dambe la sheegay in la isla qaatay qaab dhismeedka wadaxaajoodka si horumar loo sameeyo. goor sii horeysay oo maanta ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa ka digay in dagaal kasta oo Mareykanku uu ku qaado Iiraan isku bedeli doono dagaal goboleed, isagoo xusay in shicibka Iiraan aysan ka cabsi qabin hanjabaadaha ha noqdeen kuwa muuqda ama aan muuqan. waxaana Mareykanku uu ku eedeeyay inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo khayraadka Iiraan isagoo aan ka hadlin arrinta wadaxaajoodka. dhanka kale laba sarkaal oo Amerikaan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in generaal sarsare oo Amerikaan iyo Israa'iili ah ay yeesheen kulan albaabada u xiran yihiin. kulankaasi oo Jimcihii ka dhacay Pentagonka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Kane iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil General Eyal Zamir. kulankaasi oo aan horey loo shaacin ayaa yimid xilli xiisadu ay sii kordhayso. Iiraan ayaa sidoo kale waxa la wadaa ayaa dhankeeda waxay wadaa abaabul xooggan isla markaasna waxay ku jirtaa heegan aad u sarreeya. horumaradan ayaa imaanaya kadib markii Donald Trump uu ku hanjabay weerar military oo ka dhan ah Iiraan iyadoo ay jirto xaalad mas'uuliyiinta Iiraan ay wajahayeen mudaharaadyo bishii hore. hagaag haddaba xeeladan ma mid siyaasadeed ba mise waa mid dhaba? dad badan waxay leeyihiin Trump dagaalkan ma hubo guushiisa, laakiin wuxuu door bidayaa iyadoo cadaadis la saaraya Iiraan inay tanaasul samayso. Iiraan hadda waxay leedahay waxa laga wada hadli karaa waa arrinta uraniumka. annagoo marka waxay leeyihiin huma samaysanayno, waxaan doonaynaa oo keliya uranium nabadeed oo sida adduunka loo isticmaalo ah, in korontada laga dhaliyo, in loo isticmaalo warshadaha, waxyaala caynkaasi oo kala. isla markaasna sidii loo kormeeri jiray loo kormeero. wax hub ah annagu ma samaynayno. sababtuna maxay tahay? muddo 20 sano ka hor ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu soo saaray fatwa uu leeyahay nuclear ma samaysan karno. sababtuna ay tahay caqiidada diinta uu leeyahay taas waxay dhalin kartaa dhibaato bini'aadantinimo iyo gumaad. marka wax dagaal ah oo caynkaasi anaga ma doonayna ayuu leeyahay Cali Khamenei. laakiin dood waxa socota hadda dhanka Israa'iil ka imaanaysa oo ah gantaalada inay halis ku yihiin Iiraan. waa gantaalada Iiraan inay halis ku yihiin Israa'iil. sidaas darteed Netanyahu wuxuu leeyahay waliba si cad uu yiri xitaa haddii Israa'iil waxyeelo ay ka soo gaarayso oo burbur ka soo gaarayo waa in la weeraro Iiraan. macnaha waxaa lagu tilmaamay ismiidaamin hadalladaasi. waaye haddaba gudaha Israa'iil aynu eegno oo caawa warweyn uu ka soo yeerayo. waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku jirto heegan aad u sarreeya. taliyihii hore ee sirdoonka militariga Israa'iil Amos Yadlin ayaa sheegay in inkastoo fikirka reer galbeedka uu tilmaamayo in Iiraan aysan bilaabi doonin dagaal ka hortag ah oo ay ku qaado Mareykanka ama Israa'iil, haddana wuxuu leeyahay fikirka dagaalka barakaysan iyo midka mowqifka adag ee diimeed ayaa wuxuu ka duwan yahay xaqiiqdaasi, taasi oo keeni karta buu leeyahay tillaabooyin lama filaan ah. Yadlin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay tahay inay si buuxda ugu diyaar garoobaan xaalad kasta si haddii ay u dhacaan weerar lama filaan ah markaasi looga hortago. wuxuu rajo ka muujiyay in ciidamada Israa'iil ay haystaan wasidalka u dhigaya qorshe hawlgal ah oo ku salaysan fikradda ah in Iiraan ay samayn karto wax aan macquul ahayn oo ula jeedo weerar ay bilowdo. isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 12, Yadlin waxa uu xusay in colaadaha dhawaan ka dhacay gobolka ay muujiyeen in dhinacyada marka hore bilaaba gacanta ama dagaalka ay helaan faa'iido istiraatiijiya oo weyn si hadalka u dhigay. wuxuu sidoo kale tilmaamay in nidaamka Iiraan uu raadinayo aargoosi ka dhan ah Israa'iil kadib dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay.
Yadlin imika waa madaxa hay-adda Mine Israa'iil oo ah xarun la talin oo dhanka amniga qaranka ah. Wuxuu sheegay in militariga Israa'iil ay si dhow ula shaqeeyaan gaar ahaan wadaagista casharadii laga bartay dagaaladii horey u dhacay ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan gaar ahaan dagaalkii sanadkii hore. Yadlin ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil iyo Mareykanka ay u baahnaan doonaan inay go'aamiyaan habab wax ku ool ah oo lagu kala maareeyo howlgallada militari haddii dagaal uu dhaco. Wuxuu sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay kalsoonida iyo is-aaminaadda u dhaxaysa taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Dane Khan iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. waaye Israa'iil marka dhankaas ka karkarinaysaa dagaalka waa ay doonaysaa in arrintan mar un Iiraan si xun loo xanuujiyo. laakiin Trump waynu arkaynaa warkiisa Iiraanna waxay ku jirtaa inaysan aaminin hadalka Trump ka soo yeeray ee Israa'iil ku doonaba ha noqdo. diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jirta. waxaa la leeyahay dagaalkii 12 maalmood socday ee bishii June iyadoo wada hadallo ay socdaan oo lagu ballansan yahay magaalada Masqad ee waddanka Cumaan ayaa dagaalka u dhacay. marka hadda Iiraan warkan ka soo yeeraya Trump ee uu leeyahay wada xaajood baan doonayaa, nabad baan doonayaa, arrinta in la xaliyo doonaya, waxay u qaadanayaan fariin dagaal inay tahay. waxaa leeyahay waba ka sii balaariyeenba howlgalkii iyo abaabulkii isma dhigan inay leeyihiin. dadkan Iiraaniyiintana waxaa lagu tilmaamaa sida qobarada ay sheegayso oo xitaa qobarada Ameerikaanku ay ka mid yihiin dad feejigan sidoodaba. inkastoo lagu eedeeyo sida loo dhex galay oo dhowr jeer laga dhex adeegtay xagga sirdoonka marka la eego. waa hagaag qodobkaas halkaas aynu kaga gudubnay. imika waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. dadka madaxda ah haddii xaflado looga yeero gaar ahaan meel la furayo inta badan xarigga la siiyaa, maqaskaa loo dhiibaa, xariggay ka jiraan. warshad, hotel, goobaha ganacsiga, goobo dowladeed waxay doontaa ha noqoto. laakiin dhacdo dhawaan ka dhacday waddanka Pakistan ayaa soo jiidatay saxaafadda iyo baraha bulshada. hadda waa wasiir ka tirsan dowladda Pakistan ayaa waxa uu ka qayb galay si halkan kaga muuqata xafladda furitaanka maqaaxi cuntada fudud samaysa, laakiin maqaaxi been abuura. sheekada marka yaanan idinka hor dhicine aan u guda galo sheekadan oo warbaahintu ay qorayso. waayahay wasiir ka tirsan dowladda Pakistan ayaa dhawaan ka qayb galay xaflad furitaan maqaaxi cusub oo magaceeda la siiyey Pizza Hut. balse dhibaatadu waxay dhacday shirkadan iska leh dukaamada caynkan oo kala caalamka ku kala yaalan waa shirkad Mareykan ah Pizza Hut ayaa waxay leedahay xafladan oo ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga. hadda waa wasiirka gaashaandhigga ee Pakistan Khawaja Asif. dabcan waad kala socotaan dhowr ban baa wararkaas idin soo gudbinay dagaalkii Pakistan iyo Hindiya, heshiiskii dhanka difaaca qaranka ee Pakistan iyo Sacuudiga dhex maray. arrimo badan buu ka hadlay dagaalkan Gaza. waa nin inta badan laga qadariyo waddanka Pakistan. haddaba xarig jarkii ayuu ka qayb galay si halkan ay kaga muuqata. magaalada la yiraahdo Sialkot ayaa xafladani ay ka dhacday oo maqaayada laga furay. laakiin dhibaatada waxay dhacday shirkadan la yiraahdo Pizza Hut ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxay soo saartay bayaan. waxay leedahay annagu war uma hayno maqaaxi aan leenahay oo laga furay magaaladaasi, mana jirta arrintaasi. dukaanka ama maqaaxidu sidaad u jeedaan calaamadihii caanka ku ahayd shirkadaasi la yiraahdo Pizza Hut oo biisada iyo waxyaalaha yararka ah ee cabitaanada iyo cuntada iyo fudud samaysa gaar ahaan si gaar ah biisada ayaa loo sameeyey, qaabkii baa loo sameeyey. laakiin shirkadaha marka waa shirkado waaweyn. haddii aad doonayso in shirkada caynkaasi oo kala aad la xiratid waa inaad ka soo qaadataa warqaddii shahaadada, waa inaad goobtaad ka furaysid, xaggii caafimaadka la eegaa, tayada waxaad samaynaysa la eegaa, shirkadda laftigeeda magaceeda waad ku shaqaysanaysaa waa inaad lacag aad bixisaa. laakiin dee qola iska adeegatay oo sidii u sameeyey Pizza Hut oo kale. wasiirka marka xafladii uu ka qayb galay sidaad arkaysaan xarig jarkii uu joogaa, xariggii buu jaray. arrintii marka waxay dhalisay hadal hayn iyo dood. ma xumaa la yiri in la furo, laakiin sidee wasiirka uga qaybgeli karaa baa la yiri maqaayad fake ah ama maqaayad been abuura. laakiin dad baa difaacaya waxay leeyihiin wasiirku wuxuu kontrolaa baa la yiri maqaayadda la furaya.
dowladda hoose iyo rugta ganacsiga iyo shaqooyinka ayaa iska leh haddana dood baa timid waxaa la yidhi waa wasiirka gaashaandhigge maxaa keenay maqaaxidan la furayo bal adigu isweydii qaybta hoose fariimaha noogu reeb aragtidaada inta ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga insha allah inta ka horeysa nabadgeli